السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كاني وفهن أكاديمي مقعي قنوة أحمد عبد القادر حسين عشر كان عوان كيسوة Talking About Ability Talking About Ability وإن كهدلنا أود Ability وأود إنت ين هرئو قلن عشر كينا ardaygii daneynaya in si online ah wax kaga barto Fan Academy wuxuu si toos ah ula xiriiri karaa WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda oo ah 2526168866669 ama soo booqo page-keena Facebook-ga Fan Academy. Sidoo kale waxaad booqan kartaa website-keena www.fanacademy.com. halkaas waxaad ka heli doontaa faahfaahin دراسة يو عشرة سالا هاتنا كسو دوادا عشر كيني. How to express ability. How to express ability. سيدا لو قيحو أما لو موجيو أودا. How to express ability. To express that someone has the power or skill to do something, can and be able are used. To express that someone has the power or skill. Si loo qeexo in qof uu leeyahay awooda ama xirfada uu wax ku sameyn karo. Can and be able are used. And erayada can iyo able ayaa la isticmaalayaa. To express that someone has the power or skill to do something. Si loo qeexo in qofka inuu leeyahay awood ama xirfad wax ku sameyn karo. Erayada kala can you be able are used. Able iyo can ayaa la isticmaalaya. Labadaba waa isku micno af Soomaali ahaan waa awoodid. I can wan awooda. I am able wan awooda. Examples tusaalooyin. I can't help you. I'm busy. I'm unable to help you. When I was young, I was able to earn my living pretty well. I could work hard. Now, I can't. I'm too old. I can stand on my head for 5 minutes. Can you speak Arabic? Yes, I can. Example is to Saloyin. I can't help you. Ma awoodo inaan ku caawiyo ama kuma caawin karo. Can markay ay tahay negative waa can't oo laga soo gaabiyay cannot. I can't help you ama I cannot help you. Kuma caawin karo. Waayo I'm busy. Waxaan ahay I am busy. Waxaan ahay mashquul. I'm unable to help you. Ayadana waa lamid waa able or negative unable and awoodin. I am unable to help you. Ma awoodo inaan ku caawiyo. Marka negative ku waka. When I was young, I was able to earn my living pretty well. When I was young, markii aan yaraa, I was able, waxaan awooday, oo awoodi kareeyay, to earn my living pretty well. Inaan si fiican u kasbado lacag ama si fiican u shaqeysto. Living waxaa la yiraahdaa lacagta aad ka hesho shaqadaada. Marka lagu yiraahdo tusaale, What do you do for living? Waxay la micno tahay, What's your job? Shaqadaadu maxay tahay? I was able to earn my living. Waxaan awooday inaan kasbado shaqadayda si fiican. Wax fiican aan helo. I could work hard. Si adag ayaan u shaqeyn karayay, ama awooday inaan u shaqeeyo. Marka, can bus together. Could able bus together was able وحليقة تجي. Now I can't like هذا ما أود إمكا. I'm too old حان قف دأه أد أيان دأو I want to قوي ويان. I can't stand on my head كم استاي كرم ماذا حيقة. Sorry I can't stand on my head وان كو استاي كرم كي positive تهوى. I can't و negative كا. I can't stand on my head وان كو استاي كرم وان أود أنا كو استاي كرم ماذا حيقة madaxa aan dhulka dhigo lugahaan kor u qaado for 5 minutes
muddo 5 daqiiqo ah. Can you speak Arabic? Adiga ma ku hadli kartaa ma awooda inaad ku hadasho Carabiga? Yes, I can. How wan awooda? Marka diidma tahayna? No, I can't. I can't help you. Kuma caawin karo. I'm busy. Waxaan mashquul. I'm unable to help you. Ma awoodo inaan ku caawiyo. When I was young, goorti aan yaraa, I was able to earn. Waxaan awooday inaan kasbado. My living shaqadeeda pretty well si fiican. I could work hard. Waxaan u shaqeyn karay ama aan awooday inaan u shaqeeyo si adag. Now, hadda, I can't. Ma awoodo. I'm too old. Waxaan ahay qof da'ah. I can stand on my head. Dhaladaan ku istaagi karaa, madaxaan ku istaagi karaa. For 5 minutes, 5 daqiiqo. Can you speak Arabic? Ma ku hadli kartaa Carabiga? Yes, I can. Haa, waan ku hadli karaa. Expressing ability in the present. And anagoo isticmaalayna xilli xaadirka, waqtiga la yiraahdo presentiga. Hadda taagan weeyaan. Marka expressing in la muujiyo ama la qeexo ability award in the present xilli xaadirka. Waxaan isticmaali doonaa waqtiyada kala duwan sida loo isticmaalo ability-ga. Express ability, ku qeex ability-ga in the present xilli xaadirka as follows sida soo socota. Markaad ka hadlayso wax hadda taagan oo xilli xaadirkan, waxaa leedahay I can speak good English, aan ku hadli karaa English fiican. I can. Waa haddan, I can waxaan awoodaa weyaan, present. I can't, ma awoodo, stand on my head, inaan ku istaag madaxeyga. Marka can oo positive ah, xilli presentiga, xilli hadda xaadirkan, halan I can. Marka negative taana, I can't. I can see you, waan ku arki karo, haddan ku jeedaa weyaan. I can't see you, kuma arki karo, kuma jeedi. Waa waqtiga, hadda la taagan yahay. Expressing ability into present, in la qeexo ama la muujiyo awood xilli xaadirkan. Express ku qeex ability awooda in the present xilli xaadirka as follows sida soo socota u qeex. I can speak good English, waxaan ku hadli karaa English wanaagsan. I can't stand on my head, kuma istaagi karo madaxa. In the past marka xilli tagay ayaan isticmaalayna ability oo xilli tagta ah. And express ability in the past as follows. Marka ku qeex awooda in the past xilli hore ah as follows sida soo socota. Markaynu ka hadleyno wax xilli hore ahaa, waxaan isticmaalaynaa insha Allah tacaala qaabkan soo socda. I was unable to visit him. Aniga ma aanan awoodin to visit him, inaan asaga soo booqdo. Xilliga qofka waxa xanuunsanaa, ma aanan awoodin aniga ahaanteyda inaan soo booqdo. Waxa leedahay I was unable ama I couldn't. Labada waa la isticmaali karaa. I couldn't visit him. Ama I was unable to visit him. I couldn't eat at all when I was ill. Waxbaba dhammaan man cuni karin, waxbaba ma cuni karin ba. When I was ill, markii aan xanuunsanaa, ma goortii aan xanuunsanaa. In the past, marka ka hadlayna xilli tagay, express ku qeex ability awooda in the past xilliga tagay as follows sida soo socota. I was unable, ma aanan awoodi karin, to visit him in asaga soo booqdo ama I couldn't visit him. I couldn't eat at all. Waxba ma cuni karin. When I was ill, marka aan xanuunsanaa. In the future, marka laga hadlay marka mustaqbalka soo socda. Express ability in the future as follows. I will be able to buy a house when I get a good job. The teacher can assist you after class if you have any questions. In the future, marka xilliga soo socda mustaqbalka weyaan. Express ku qeex marka ability awooda in the future mustaqbalka soo socda as follows sida soo socota. Waxaa leedahay I will be able, waxaan awoodi doonaa wa. Awood u yeelan doonaa. To buy, inaan iibsado a house, guri, when I get a good job. Markaan helo shaqo wanaagsan. The teacher can assist you after class. Macalinka wuxuu ku caawin karaya fasalka kadib. If you have any questions, haddii aad wax su'aal qabto. Express u qeex ability award in the future mustaqbalka as follows sida soo socota. I will be able to buy, waxaan awoodi doonaa inaan iibsado a house, guri, when I get a good job. Markaan helo shaqo wanaagsan. The teacher can assist you. Macalinka wuxuu awoodi doonaa inuu ku caawiyo after class, fasalka kadib, markii xisada laga baxo.
if you have any questions haddii aad qabto wax su'aalaha. Intaas waa ka marka things to remember, waxyaabaha in la xasuusto ay tahay muhiimka ah mar walba waxaa ka mid ah saan oo kale can is always followed by an infinitive without to, markii can la isticmaalayo to lama raacinayo, sida able oo kale to aa la raacay sama I'm able to ayaan oranaynay, laakiin hadda to markii can loo isticmaalayo waa laga saaraya qadkagtooda. Waxaa leeyahay I can go, I can speak, I can write, waa qaabkaas. Marka things to remember waxaa ka mid ah can is always followed by an infinitive without to, mar walba can waxaa raaca infinitive aan lahayn to. Examples, tusaalooyin: I can ride my bike and I can drive a car but I can't drive a lorry. Examples, tusaalooyin marka I can ride my bike, waan kaxayn karaa ma fuuli karaa bike mootadeeda, and I can drive a car, waxaan kala awoodaa inaan kaxeeyo gaari but laakiin I can't drive a lorry, ma wadi karo gaari weyn oo xamuul ah. I can ujeedan to lama raacinayo, toos ayaa loo raacinaya drive ama ficilkii. I can ride, waxaan kaxeyn karaa my bike mootadeeda, and I can drive waxaa kaloo kaxeyn karaa a car gaari but laakiin I can't drive a lorry, ma kaxeyn karo gaari weyn oo xamuul lorry ah. Can in the past is was able or could, marka erayga can laga dhigayo xilli tagay waa was able ama could, saa hore usoo sheegnay. Can waa present, bastigadan was able or could ay noqonaysaa, marka can iyo able waa isku mid. Able bastigeeda was able, can bastigeeda could, dhammaantoodna isku micno, isticmaalka xoyar kala duwan yihiin. Examples, tusaalooyin: when I was young I was able to earn my living pretty well, mar xilliga aan yaraa I was able, waxaan awooday way kala yihiin, waqti tagay iyo waqti xaadir ah weeyaan. I was able, waxaan awooday wa to earn my living pretty well, si fiicanna u shaqaysto. Now I can't, like hadda ma awoodo. I'm too old, waxaan qof aad da' u ah. I couldn't hear what he was saying, ma aanan maqli karayn waxa uu dhahayay ama wuxuu sheegayay. I couldn't, marka waa can oo basti ah oo waliba negative ah. I couldn't, ma aanan awoodin wa hear, inaan maqlo what he was saying, wuxuu dhahayay. Can in the future, marka laga dhigayo mustaqbal, waxay noqonaysaa will be able, will be able. Can iyo able bastigooda will be able ay noqonaysaa. Example, tusaale marka when I finish my studies I will be able to find a job. When I finish, markii aan dhameeyo my studies, waxbarashadeeda, I will be able, waxaan awoodi doonaa to find, inaan helo a job, shaqo. Waxaan rajaynayaa in casharka si fiican loo fahmay. Haddii aad ka hesho fadlan videoga like saar, like-tu waa inoo muhiim, waayo videogan inuu gaaro dad badan waxaa ka xigta oo keliya inuu helo like badan. Rajaynayna marka insha Allah tacala codsigeena aqbali doontaan, dadnagu cusub tahay subscribe dheh, gambeelka furo, asxaabtana la sheer garay videogan. Dhammaantiin waa salaamantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.